شركة شرايد اي مانتا سيدا رسميقا وقبتين تولادة تالبور اي تالي قوغشا نبادا اي قودهان باو سلدان کا ديگان کا باريقا برعو سلدان عبدالله سلدان علي ودوانو في ديي بيريها اي دو كود احمرتي شقا قدو ديگان کا کلشالي ايا مانتا وحاو سير رسميا سلدان کا قود اي ديگان کا باريقا برعو سلدان عبدالله سلدان علي او وحليو بقر محمود علي عربا اي اعلاميا ان قودهان با شركة سيو دبو داعكو يمي kadi markii uu dib u dhacaasi uu ka yimid sida ay sheegeen salaadiinto deegaanka buu hoole oo iyagu si rasmi ah ilmaamay inay uga qayb galayaan shirka ka dhici doona dhawaan deegaanka Taleex suldaanka guud ee deegaanka bariga Burco suldaan Cabdullaahi suldaan Cali waxa uu baaq nabadeed u diray guud ahaan deegaamadaasi shirka nabad ee tuulada Taleebur uu ka baaqday gaar ahaan deegaamadii ay shaqaaqadu dhawaan ku dhaxmartay deegaanka Kalshaale oo hore iyaga si ballaaran loogu xaliyay khilaafaadkaasi balse tabashooyin iyo waliba waxyaabo sii jiray la doonayay in lagu soo afjaro deegaankan Taleebur ee gogosha nabadda uu dhigay Sultan Cabdullaahi waxa dhacday walaalayn degmada Buuxoole oo nabadgelyada ku baaqay waxa ku soo kordhay culays kala ku soo kordhay oo horeba muddada u soconayay oo inay isu yimaadaan inay bisleeyaan qadiyada nabadgelyada mid darisnimo iyo mid guyooda waxyaalo badan waa tii maalmihii dhowaatay degmada Talax lagu ballamay waa tii carqalada ka dhaceen waa tii dilal ka dhaceen haddii rabcinay deegaanka Talax oo dhan deegaanka jooga way wada gaadhay dilkaas iyo dhibaatoas way gaadhay waxay garaadadaas dib noogu soo celiyeen iyo waxgaradkii warxaajada waad nala aragtaan gogashuna waa ka horreysay dhexdooda waxa ka dhacay waad aragtaan waru gogashii waan aqbalay waana ajiibnay waanan idinku imananaa bay yidhaahde waxaan codsananaa bay naga codsadeen in gogashan inta shirka Talax dhammaanayo ee qadiyadaha nabadgelyada khuseeya iyo wixii masaalix kaleetaaba inta ay dhammaanayso in gogasha maadaama taas ay horreysay codsigeedu horreeyey iyo ballanka laysoogu yimi in la dib dhigo tan haddii ay codsadeen waxgaradkii Buuxoole iyo ciddii talada ka baxaysa ee kaleeta magaca la sheeganaya codsadeen dee qabii gobol dhigay oo codsi loo keenay oo leh nabadgelyada waan idin la qaadanay haddaan nabadgelyada la qaadanay duruufaha hala tixgeliyo waan la aqbalay annakuna anigu markii hore waa taan baaqay baaq nabadeed baan baaqay baaqyaan baaqaya si wanaagsan baa uga soo jawaabteen haddaa tihiin garaadada iyo waxgaradka reer Buuxoole horta baaqa alcadaye dadkaa nuu baaqayna waa dadkii shidadu ku dhex martay qoryuhu beelihii adkii ay shashaane beelihii ay ku dhex martay dadkii aan markii hore u baaqay haddee rabaaqa iyagana ku socdaa waa kaa waxaanu ku baaqayna markii hore haddeera ku baaqaynaa baaq nabadeed baaqii hore waa la yimi beeshu waa baaqii waa hirgelisay wixii shuruud baahnaaba waa qabatay waa dhammeeyeen dabadeedna maqnaantiina maqantiiin waa nala hadasheen kuma calool xumin oo maqnaan cabdu maqnaateen u haysano sidii aynu ku wada hadalay waxay tahay shirkaa inaan markaa ka soo baxdaan inaynu isugu nimaadno dabadeed gogoshii maanta waqtigeedii sheeg mayno shirkaas runtiidu ku qaadan doono baanaan ka warhayn sideenu markaa soo noqotaan inaynu wada hadalno baynu burdada iyo shuumaatiga isla qaadan doono cabdisattaar cabdullaahi cali deegaanka Taleebur gobolka Togdheer